وهجاج دجيسيال كولنتو ونكسن كنا سودا وادا قايب كلا او كاميدا برنامج جدي انو كويغي ني تاريخ الصوماليدا برنامج كنا وحويان كيسا دحيو توبناد انتي ني دجيسان سي برنامج كي كنكوري بحايا حاطي وحا دجيستي الكوما قشينو عدد اجنبي او كهدلي الدقال كي سعودي كل يسقال بقول يتضبي يتضبعتنكي إلا يسديد يتضبعتنكي نحمري صوماليا يتوبيا مدحدا سيو حكامي دهاه وقاميها الدلك كوبا اللي داد في دل كاسترو يسراكي لا إساقونا كتر سنة دينا عبدالكي لأورنجري واقاسي مدوغ سوفيتي حدو مركا عين أصول نقولنا الدقال كي دينا عصومالي ده سركال كي أغو سرية الدقال كي وقامي وحاوها جنرال محمد علي سمطر مسا سرية قود محمد علي سمطر او إساقو آن نينكا صوماليين اي درجة عيدان هالكا أغو سرية سكا غاري او آشاكي كجرين إن بدكي نو آد ودا قرنسان مركا لغاريبو انتي غرشدو دو اي اندا دلا عصتاك دور اي طبانكي ساندو دي أغو دنبيه حتى بوحنا صورتا قشا إنان ورايس اللي يدنا جنرال سمطر او هاتان إساقو كلول ودن كامريكان كو آنو فيلانو in dad badan oo nadegaysta ay aad u dhageysanayaan oo ay ugu dhagtaagayaan waxa uu oran doono general samad sababtoo ah hoggaamiyadiisa iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dawladdi Soomaalida ee xukunkeedii u dumay sanadku markuu ahaa 1990kii waxyaabaha aanu wax ka weydiinay waxa kamid ahaa dagaalkii 1977-kii amase dadku sidee u dhigaan baa lagu soo gaabiyo dagaalkii 77 saaxiibkii Cabdullaahi Xaaji oo General Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey General Maxamed Cali Samatar waxa uu yidhi dhacda xusuus weyn ii leh waxa weeye dagaalkii 77-kii oo annaga iyo Itoobiya na dhexmaray dagaalkaas mid weyn buu ahaa تاريخ دوي حسيسا كتب بدن باي كو قرنيهن دوكسيا الاسكبرا الان دولدا بدن با دوكسيا دودا دغالكا كدغا دغالداس اي انغ ايتوبيا غلي مدحمر دغالكاس و هو اها دغال سفي عنا اي كو قرشيني سفي عنا عن امامولي اني غانا شخصي اهان xusuus weyn ii leh oo taariikhdeeda meel weyn ka gelayo guud ahaan Soomaalo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay maxaa u sababa waxaa u sababa Itoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay cidna isma lahayn ciidanka Itoobiya ciidan isur taagi karo ayaa Afrika ay leedahay cidna kuma fikiraynin marka laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badneen muddaheed haddaanan loo soo gurman dibadda aan looga soo gurman oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna xaalada intaa waa ka duwanaa lahayd dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd jigjiga jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray sideedana waxay leedahay jigjiga difaac adag oo dabiiciya buuraaley weeye markii difaacaas la abaabulo la qodo waay la yaqaanaa sahal laguma mari karo isma ayaan lahayn Itoobiyaanka kaara mardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan isma ayaan lahayn dagaalka jigjiga aad buu runtu u adkaa u qallafsanaa haddaan xusuustayda dib ugu noqdo 14 ayuu nagu qaatay jigjiga inaan ka takhalusno jigjiga waa dhaafnay waa la wada ogyahay harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamada madaxa
oo aan ka soo baxno markaan aragnay quwida meesha soo gashay hubka soo galay colalka soo galay hadday tahay annaga iyo etoobiya keliya kama soo baxneen mana ay suurowdeen in nalaga soo saaro markii annana aan keligeen noqonay oo marka halkaas waxay ku tusaysaa yacni militarily waan ku adkaynay dagaalkii laakiin politically baa annala aynu weynay alaayad ama rag nala safto dowlada nala safto oo na soo barbar istaago oo nala galo dagaalkii baan weynay ayaana ay heleen waxaa daba dhegaystayaal la isweydiin karaa oo dadkana dhegaysanaya isweydiin karaan waxaa dowladdii soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeya oo muhiim waqtigaasi ahayd gaar ahaana in laga helo dowladihii waaweyn ee waxtarkooda isbeddelu ku samayn lahaa dagaalkaasi jeneraal maxamed cali samatar oo arrintaasi iyo khasaaraha dad ee labada dhinacba soo gaaray ka hadlayay oo uga jawaabay cabdilaahi xaajina waxa uu yidhi sababta way iska caddahay waxa weeye annaga markaa waxaan u muuqanaynay dad weerarayo dad kale dalkiisa markaa cidina diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerarayso etoobiyana dad isdaafacaya oo lasoo weeraray ayay ahaayeen markaa waa la daafacay oo waa gacan baa la siiyey laba quwado waaweyn baa jiray labadii quwado waaweynaa mid ayagay la safatay oo ruuskii iyagu la saftay maxaa dhacay ilaan idinku markii hore idinla socdayo tababar idin siiyeyo aada isku dhaweydeen ha waxaa dhacday ruuska markii dagaalka muddo socday ruuska wuxuu cilaaqaad xoog lala yeeshay etoobiya wuxuu degay etoobiya wuu xisaabtamay ruuska etoobiya iyo soomaaliya isbarbar dhigo wuxuuna doortay etoobiya sababo badan aawado waa mare etoobiya dad ahaan way ka badan tahay soomaaliya dal ahaanna way ka weyn tahay soomaaliya marka xigaa waxaa weeye soomaali shuuciyad ma noqonayso waa geli kari weydi wuu ogaaday etoobiyase waa gashay suuciyaddii waa qaadatay mingisto iyo raggiisii waxay yidhaaheen way caddaysteen shuuciyan inay yihiin dabadeedna waxay goosteen mabda'iyan halkaas inay u leexdaan ka dhigtaan saaxiibba runa soomaalidana saaxiib ku meel gaaruu ahaa in markaa ay ka tagaan ayaa la qumanaatay marka markii aad soo baxdeen xabar aad ku soo noqoteen ciidamadiinnii markaad eegto guud ahaan imisa ciidana ayaa idinkaga dhintay askarta idinkaga dhimatay qiyaastii maxaad ku sheegi karaysaa tirooyin kala duwan baa jira 30 kun baa la sheegaa 20 baa la sheegaa 15 kun baa la sheegaa maxaad ku qiyaasi karaysaa cabdulaahi wararkaas waa maqleen meelaha laga tuurtuuray oo la sheegsheego waxba kama jiraan intaas figar ama tiro aada hadda sheegtay intaba ma jiraan dagaalkii 77-kii annaga iyo etoobiya na dhex maray ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe oo 18-kii 28-kii oo galdogob iyo balanballe ka dhacayay intaa markii la isku daro wixii nooga dhintay ciidamadii nooga dhintay etoobiya dagaaladeedii 5,500 oo nin weeyaan oo nin uusan dheereen intaasi waa inta rasmiga ahayd idinku aad isu sheegteen laakiin tiradu inta aad bay uga badan tahay baa la yidhaha waxba kama jiraan waxaa annaga waa noo tirsan yihiin dadkanaga beenna ka sheegi mayno ninaa ninkiisi dhintay ma qarinayo taariikh hadda lasoo dhaafay wey haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin karay maanta ma joogto maanta inaan qariyaa wax faa'iido ku jiraa male 5,500 oo nin baa nooga dhintay maxaabiis annagiyo etoobiya aan kala haynayna annaga waxay naga hayeen
laba boqol iyo toddobaatan nin markii weliba intooda badan ay qabteen intii galdogob iyo balanbal la dagaaladooda ay socdeen. Dagaalkii toddoba iyo toddobaatankii toddoba iyo toban nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan. Idinna imisaad hayseen? Annaga waxaan haynay ilaa lix kun ciidan gaari. Statistika qoran oo la yaqaan weeye, oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan. Red Crosska ayaa annagana noo keenaysay, ayagana u geynaysay, dabadeedna waa annaga u gudbinay markii dambe maxaabiistoodii. Intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii runta ahaa oo Ethiopian Armiga ahaa, in badan oo kale ama boliis ama dad militari uyaal oo militariga dhex deganaa way jireen, ama xaasaskoodii ama caruurtoodii ka mid ah oo lasoo qabtay xeryihii lagu soo qabtay, laakiin inta badan militari ahaayeen. General Samatar, haddii aad tiri ciidamadii Soomaalida ee dagaalkii toddoba iyo toddobaatankii bilowgii sideed iyo toddobaatankii ka qayb galay waxaa nagaga dhintay shan kun iyo shan boqol, maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada Ethiopia intii ka dhimatay oo dagaaladaasina ay aad iyo aad u qalalaayeen una xoog weynaayeen? Cabdullaahi, runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii Ethiopia uga dhintay kuma siini karo. Mana jecli wax aanan hubin inaan maaragtay iska tuuro. Laakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa kuu sheegi karaa, laakiin runtii halkaas ma aha. Xaqiiqdii intaas weeye kuma dhihi karo. Qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta. Annaga marka qiyaastanada goobahaas wixii aynu tiro koobnay, markaan kuu soo qaado waxaan aaminsannahay taqriiban shan iyo toban ilaa toddoba iyo toban kun inay uga dhinteen Ethiopianka ayaan aaminsannahay. Waxaa idna haddaba laysweydiin karaa dhegaystayaal, ciidamadii Ethiopia oo General Samatar uu ku tilmaamay in markii hore loo arki jiray libaaxa Afrika, laakiin sida uu sheegay Samatar ay ku soo celiyeen heer bisadeed, intee ileg ayay markaasi ahaayeen ciidamada Soomaaliya ay lahayd markii ay dagaalka galeen? General Maxamed Cali Samatar arrintaas uu ka jawaabayaa waxa uu yidhi: intuusan dagaalka bilaaban konton kun buu ahaa ciidanka markaan dagaalka gelaynay, boqol kun intuu dagaalka socday baan qoray. Dabadeed dagaalka markuu laga soo baxay, ciidamadii in badan waan sii daynay. Waxaase ilaa markii dambe qaranka uu burburay ku dhowaadkiisa, waxaa aniga kulliba aan uga tagay wasaaradda gaashaanniga boqol iyo labaatan kun isagoo ah ciidanka. Markaad qiyaasto ee aad u fiirsato imika iyo intii aad dagaalka ku jirteenba, habka dagaalka ee ciidamadii Ethiopia sidee baad u qiimeyn karaysaa? Ciidamada Ethiopia laba nuuc bay u qaybsanayaan: ciidan qadiim ahaa oo muddo soo dhisnaa oo tababar dheer qaatay oo dagaalo badan soo galay oo regular army ah, iyo ciidan waayihii dambe la qoray oo olola lagu qorayo tababar gaaban la siiyey oo aanan tayadiisa saacan u fiicnayn iyo awooddiisa dagaalba. Tiro badnaa laakiin aanan taya lahayn wuu jiray. Ciidan horoo maaragtay tiradiisa iyo tayadiisaba ay fiicneedna waa jiray. Marka aad eegto waxyaabihii idinku aad ku fiicnaydeen ee gacanta sare aad kulahaydeen, maxaa ka mida? Waxay nooga fiicnayd ciidanka cirka. Xagga dagaalka cireed aad bay Ethiopia noogaga fiicnayd. Annaga waxaan aad uga fiicnayn xagga madaafiicda goobta khusuusan. Ciidamadanada madaafiicda goobta waxay ahaayeen kuwa aad tababarkooda u fiican yahay, hogaamintooda dabeed ay aad u fiican tahay,
رج من تذقه يقان دقال كانان ايه قام من ايه وحنو مالينا وير كان وفعنا دفاعي ما وفعنا توبيان كالدفاع واحد سلام ابي وحق سلام اضو خصب مويان وكبع بقان ماشى بمويان كمبحان سهل وكمبحان فلينا معها لكن انا من في فير مركز الله قبل الله الى ايو هرب انت واودني وارييني ودبجوني وانا كساريني بوب والبا مركي اي قلان قوبا هاس اد بي دفاعه ودقا لما يين ايو اللغو بيا كيران مو يعني سهل اقما ايام بحيني سهل اقما اقما ياعيني هسا ياشي واما قونيني هنتي mana ayan filaynin dagaal noocaas inaan ku qaadi karo waa hagaag dhegeystayaal barnaamijka maantana intaa ayaanu ku joojinaynaa haddii baydmo intaynu dib u kulmayno waxaan tiga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.